ay nacaan ciidanka amisom ee ku sugan gudaha soomaaliya oo shantii sane ee lasoo dhaafay horumar aan ka samayn dagaalka ay kula jiraan al-shabaab waxaad sidoo kale daawan doontaan dawladda turkiga oo markaan sheegaysa inay kor u qaadayso taageeradeeda soomaaliya islamarkaana ay tayaynayso ciidanka badda soomaaliya si loo geeyo xuduudka badaha gaar ahaan dhulkii ay isku muransanaayeen kenya iyo soomaaliya ee soomaaliya loo xukumay waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa iska beddelaya ciidamada soomaaliya muddo shan sana a madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xilka hay waxaad sidoo kale daawan doontaan beesha caalamka oo madaxweyne farmaajo siyaasadiisa ku wareersan haddaba maxaa keenay warkeenna ay qayb ka tahay u diyaargarooba saaiibayaanuu bio maxamed xuseen rooblwasirkaawodiisamyukmada fraak somali أيام مركان وحو ام مغضا مد وجي جبح بلاران لا كل مي كدي مركي راي شيخ شريف شيخ احمد يا حسن علي قير ومالمي مال في سوين ولا دع سناي سياسة دم دحوين محمد عبد الله فرماتو وحونا اسكود ياي انو كلاها الله انو كتاجر او دور شدا اسلام أيك اي كصو مدحوين محمد عبد الله كنا بيران حبنا كلاي معارضك سيدا xasan sheekh maxamuud iyo cabdiraxmaan cabdishakuur balse waa ay ka diideen waxayna sheegeen in danta dalka iyo dadka soomaaliyeed aysan dhaafsan doonin siyaasad lacag iyo kursi kaste islamarkaana aysan aqbali doonin dalabka roble taasi waxay ahayd wejigebax iyo arrin halis ku noqotay maxamed xuseen roble sida laga soo xigtay ila wareedyo muhiima oo ka kala tirsan xisbiyada xasan cali kheyre iyo sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday natiijolahan kulanka oo rooble oo markii hore qorsheynayay in labadan hogaamiyay oo ku qanciyo inay garabkiisa noqdaan isla markaana siyaasadda middowosagu rabo oo keliya ay shaqeydo ayaa fashil kusoo dhammaaday waxaana sababaha ugu waaweyn lagu sheegay in labadaasi madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore aysan aqbali karin in burburka dalkan ay ka noqdaan daawadayaal وحشيغان إن إستن إن داك دا وكرين عي محمد حسين روبلة أو أي كيب حتى إنو كوفكري إنو يراد عيداً كاميسوم هسي توغان مدحتو إذا قرانكا تاسي وحي هاد ميدلا ياب فجأ يا مكا كون نقطي شعب كي يدور إن مدى الصوماليات حل الدلك وقرشين يي إن عيداً كاميسوم دلك لا إن روبلا وكو ديردو عيداً كاميسوم هواردي إن مدحتو إذا قرانكا taasi oo loo arkay mid ku ciyaaraysa ujeeddada iyo halka loo jeesnaa ee ku aadanaa dowlad wanaagga horumarinta qaranka iyo danaha dowladdu ay ugu jirtay inay dalkan horey u kacido isla markaana dalkiiyo dawladnimada dhisto ayaa xaaladu waxay ka dhigtay mid aan la aqbali karin dadka kasoo hadlay oo dhammaantood ama kaagii fajac ku tilmaamay waxa ay sheegeen in rooblo lagula xisaabtami doono waxa uu geystay iyo sidoo kale sidau u sharaf dilay ciidanka soomaaliyeed oo sanadihii lasoo dhaafay tababar ballaaran qaadanayy inuu maanta yidhaahdo waxay ka hoos shaqayn doonaan ciidanka amisom oo xitaa madaxtooyada laguma aamini karo in ciidanka soomaaliyeed sidaasi u adeegsado waxay ahayd arrin la yaab noqotay dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa caliyare cali oo ah madaxa amniga ee siyaasadda gobolka banaadir waxa uuna sheegay marka laga soo tago inuu soo dhaweynayo shirka dhanka kale waxaa taariikh madow oo qorontay ah in maxamed xuseen roobleh shirka madasha uu weydiisto in ciidamo amisom oo dheeriya la geeyo gurigiisa lagana ilaaliyo ciidanka soomaaliyeed waana qorsho sharciyada haysan ka hor in ciidanka amisom oo u diyaar garoobaya inay dalka ka baxaan sidaasi loo buunbuuniyo waxay niyad jab ku tahay ciidanka iyo qaranka soomaaliyeed ayaa laga soo xigtay taasi waxay muujisay baahida loo qabo dowlad wanaagga iyo sida ay tahay in ciidanka qalabka sida lagu niyad jabiyo xilli dalku uu ku jiro dadaal ballaaran oo dhismaha ciidamada dhanka kale guddoomiyaha midooda africa muuse fiqi ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la baxo ciidanka amisom ee kusugan soomaaliya haddii madaxda soomaaliyeed ay go-aansadaan in ciidamadaas dalka laga saaro maadaama ciidamadaasi ay yihiin kuwa aan u hoggaansaman shuruucda caalamiga iyo sidoo kale rabitaanka dadka soomaaliyeed amisom sanadihii lasoo dhaafay waxa ay wajaheen ceeb iyo arrimo sumcadxumo ah markay toogteen dad shacab ah gaar ahaan deegaanka gololey ee gobolka shabeellada hoose sidoo kale ciidanka amisom waxay ku guul dareysteen in howlgallo muuqda oo ka dhana al-shabaab ay fuliyaan shantii sane ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xelka hayay sarkaal ka tirsanaa ciidanka amisom isla markaana si gaar a uga tirsanaa ciidanka uganda ee ku sugan gudaha waddanka isagoo dhowaan wareysi siinayay daily monitor waxa uu sheegay in ciidanka amisom ay hoos u dhigeen shaqooyinkooda iyo kuwo ka fakaraya in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo maadaama ciidanka soomaaliyeed uu dhisayo ay ku adkeeyaan islamarkaana ay la xifaaltamaan taasi waxay bannaanka soo dhigtay ceebta ciidanka amisom ee wadankan ku sugan iyo sida siyaasiyiinta qaar soomaaliyeed ay u fakarayaan islamarkaana ciidanka soomaaliyeed ee tayada badan ay u dhaafsanayaan ciidanka amisom ma jirin <muchin> hal tuulo o ay al-shabaab kala wareegeen sidoo kale ma jirin <muchin> hal deegaan ay xasiliyeen marka laga soo tago deegaano iyo degmooyin ay qabsadeen ciidanka qalabka sido ee soomaaliya gaar ahaan ururka sida gaarka ah u tababaran ee turkiga sidoo kale ciidamadaas uu turkigu tababaray ayaa waxay ahaayeen kuwa ugu caansan ee gudaha dalka howlgallo ka fuliyey sanadihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale muhiimeed islamarkaana <laughs> lasoo hadal qaaday in ciidanka qalabka sida gaar ahaan unuga caanka eh loo yaqaano danab ay yihiin ciidanka ugu tayada badan islamarkaana ay soo labeeyaan ciidanka turkiga tababray ee loo yaqaano haramacad iyo gorgor kuwaa oo si weyn kaalin uga qaatay nabadgelyada waddanka ku yaalla geeska qaaradda afrika iyadoo ay taasi jirto haddana waxaa sii socday wa dadaalo dheeri ah oo dalka iyo dawladnimada kor loogu qaadayo taa o ciidanka qalabka sida ay mar walba u arkayeen inay muhiim tahay in layska difaaco koox walba oo caqabad ku ah jiritaanka dawladnimada dowladda turkiga markan waxay sheegaysaa inay badashay taatikadeeda soomaaliya qorsho ayay la timid waana in la tayeeyo ciidanka badda soomaaliya ciidanka badda dhowaan waxaa shaqada laga joojiyey taliyahoodii waxaana la sheegay in ciidanka haatan wiixi ka dambeeya ay u diyaar garoobayaan howlgal ballaaran oo dhanka badda

xuduudka lamu ayaa sidoo kale la gey doonaa si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa kalluumaysatada kenyaatiga ee doonaya inay xaalufiyaan badaha soomaaliya soomaaliya waxay u muuqataa inay soo kabanayso sanado ay burbur ku jirtay kadib haatanse dowladda kaalinta ugu weyn ka qaadanaysa waa dowladda turkiga taa oo soomaaliya ay ku ammaaneyso kaalintaay ka qaadatay nabadgelyada turkiga ayaa markii hore waxa uu dhisay kaabayaasha dhaqaalaha sida airoboorka wadooyinka dekadda kadibna waxa uu xoogga saaray arrimaha gargaarka kadibna waxa uu ka shaqeeyey hagaajinta xafiisyada dowladda wuxuu sidoo kale ka shaqeeyey dhanka caafimaadka ee soomaaliya isagoo kaalin weyn ka qaatay waxaa kamid ah meelahu u dhisay isbitaalka weyn ee erdoqan uu ku yaala magaalada caasimada ee muqdisho kadibna waxauu xoogga saaray ciidanka booliska isagoo tababaray unugu ugu horreeyay oo boolisah kuwaas oo ku caanbaxay fulinta howlgallada khatarta iyo sidoo kale ka hortaga weearada loogu yeero argagixisada kuwa oo ah ciidanka sida gaarkaa u tababaran ehramcad intaasi kadib waxaa xigay inuu tayayey ciidanka milatariga soomaaliya gaar ahaan inuu tababaray isla markaana isku howlay tababarkooda shan iyo toban kun oo ka tirsan ciidanka milatariga ee gorgora loo yaqaano intaasi kadib waxau go-aansaday tageynta ciidanka badda waxa uuna sheegay in si gaar a ammaanka nabadgelyada badaha y uga qayb qaadan doonaan tallaabooyinka xiga waxaa kamid a soo saarista dhakhaatiir soomaaliyeed iyo sidoo kale quburo dhanka milatariga iyo sidoo kale kuwo ka shaqayn kara dhanka farsamada maadaama ciidanka soomaaliyeed ay u baahan yihiin gaadiid iyo diyaarado ay ku howlgalaan waxaana qorsho u yahay in soomaaliya markaasi laga dhiso xarumo lagu tayeeyo islamarkaana lagu sameeyo gaadiidka dagaalka oo ciidanka soomaaliyeed adeegsadaan gaadiid aan xabaddu karin ayuu ciidanka soomaaliyeed ku wareejiyey waxayna ahayd dawladii ugu wrido sidaasi isugu hawsha dhismaha ciidanka iyo tayadooda waxaa sidoo kale turkiga soomaaliya ula noqday saaxiib weyn iyadoo ay taasi jirto madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu markaan siyaasadiisa ku wareersan xubnaha beesha caalamka oo xitaa wa ay fahmi waayeen dhanka ay ka maraan maadaama siyaasadiisu tahay mid hadal la-aana isla markaana howl badan oo shaqooyin badan madaxweynaha qaranka u qabtay u dambeyntii madaxweynaha jumhuuriyadda federaalk ayaa waxa uu si muuqata u jahwareeriyey qorshihii rooble ku doonayay inuu ammaanka dalka kula wareego isagoo u maraya madaxda dowlad goboleedyada dalka guudahan daawadayaal intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka taniintaa marka la kulmeyn waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo